dadkii maanta u damaashaa tagay xeebta magaalada Muqdisho ee Liido ayaa hal mar waxa ay ka war heleen Ra'iisul Wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo gaaray xeebta isla markaana dhaxmaraya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa dadkii uu la kulmay waxa mid uu u gacan qaaday, waxaana ay si weyn dhalinyaradii halkaasi ku sugnaday u soo dhaweeyeen Ra'iisul Wasaaraha oo si aad ah ugu faraxsanaa in bulshada magaalada Muqdisho oo ku damaashaadaya xeebtooda magaalada Muqdisho ee Liido uu waqti wanaagsan la qaato. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii uu gaaray xeebta waxaa dadkii uu la kulmay dhammaantooda u sheegayay sida ugu faraxsan yahay in waqti wanaagsan halkaasi ay ku qaadanayaan, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa in ay dalkaasi horumariyaan, shacabkana looga baahan yahay inay garab siiyaan. Ra'iisul Wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre ayaa caan ku ahaa dhaqamada ah in xilli aan laga filanayn uu si kadis ah uga dul dhaco shacabka isla markaana goobaha ay ku badan yihiin uu waqti kula qaato, balse hadda ayaa waxaa muuqata in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu bilaabay in sidaa oo kale uu bulshada dhex galo oo shacabka uu halkaasi kula kulmo, waxaana maanta oo Jimco ahayd uu waqti wanaagsan kula qaatay bulshadii tagtay xeebta magaalada Liido halkaasi oo ay ku damaashaadayeen dadweynuhu.